time ba ino lolo wada achabayo idilihan laga almadi alam ko idil ugu hagaag safari restaurant safari restaurant wa ugu diyaara shaqala allo arbi oo raali galin doona safari restaurant wa ku haysa inta ma walba ay kamid tahay wax afka qalaad lagu yidhaa perfect ama inta doonto un oo qiimo go'ana wa inta ku dheer inay leedahay qol aad u weyn la weyn oo lagu talagalay hadii aad doonaysaan in samaysataan waxyaabo la yidhaa wedding ceremony ama xafladaha arooska ama ba dhalashooyinka sida birthday parties iyo shirarka khaaska ah restaurant waxay ku taal 1500 ilaa 1700 Halisden High Street NW10 4 UTR waxa fayna kala xariir nambarada ku qoran shaashada kulanti wacan oo wanaagsan waa barnaamijkii faalada warka oo si toos ah kaga imaanaya TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London habeen walba saacadu markay tahay 6 oo gowa barnaamijka waxa alaaba idin soo jeediyay anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo waliba wariye Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad Cabdiraxmaan ku soo dhawaa faalada in aad baa maasantahay maxamed in waxaan filayaa faladeena alaaba daawadayaasheena waxay la socdaan saacadan oo kala maalin walba markay saacadda soo dul tagto in daawadayaal faladeena qodobadan idinku heena caawa waxaa ka mid ah dawladda Imaaraadka Carabta oo ballanqaaday mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maamulka banaadir oo shaaciyay in dhawaan la furayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho qodobadaas ayaan idinku heena daawadayaal iyo qodob uu maxamed gacanta ku hayo xisbiga talada haya kulmiya ayaa maanta munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayeen saddexda musharax ee u taagan xilka musharaxnimada madaxweynenimada xisbiga kulmiya ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano wax kala dii waliba dadka ku nool magaalada Hargeysa adba maasantay maxamed sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa waa maqaayadda Safari Restaurant oo ku taala xaafadda Harlesden ee magaalada London oo fududeeyay barnaamijkan si markaasi si habsami loo ugu baxo waan u mahadcelinaynaa milkiilaha iyo dhammaan shaqaalaha maqaayadaasi intaa wadayaal qodobkan rabno in caawa bal markii hore inaan gorfeyno waa qodobka ah dawladda Imaaraadka Carabta oo alaaba ah dawlad markaasi la dultaagan Soomaaliya inay markaasi caawiso ayaa waxay ballanqaaday ama ay saxiiday maanta mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo sheegtay inay bixin doonto bal waa sidee fikirkaaga ku aadan waa qodobka koowaad aan rabno inaan falanqeyno in maxamed in daacadda dib barnaamijka falada warkaan ugu galno in arintan ku saabsan mushaaraadka ciidamada in dawladda Soomaaliya in waa arin la isdhigi karo gaar ahaan ciidamadu way soo jiidan kartaa waan hadalkii ugu horeeyay oo wadan carbeed ay ku dhawaaqeen inay taageeraan ciidamada Soomaaliyeed in iyagoo awal ugu eedeen jiray wadamada carabtu inay taageeraan in ururadan ka dagaalamay meelka adag ee dalka Soomaaliya ka dagaalamay shabaab ay ka mid tahay laakiin haatan taageeradoodii ay beenowday oo ay hadda taageero buuxda siiyeen ciidamada Soomaaliyeed marka waxa la isdhigi karaa tayada ciidamada Soomaaliyeed way wanaagsanaan kartaa wayna wanaagsanaan doontaa haddii ay ka dhabeeyaan taageeradaasi maaliyadeed oo dhinaca laga waa sida aad ka dhawaajisay maxamed wasiirka maaliyadda Soomaaliya maxamed aadan fartaag ayaa maanta muqdisho kula saxiixay heshiis ay dawladda Imaaraadka Carabta ku bixinaysa mushaaraadka ciidamada xoogga dalka waa dinjiraha dawladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya maxamed axmed Othman Al Mahdi in heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasaaradda gaashaandhiga ee dhankeeda u saxiixay abaandulaha ciidamada xoogga dalka General Cali Baashe iyo shirkadda Gorgor Situation oo loo xil saaray bixinta mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadan warbixintan soo diyaarisay ma ku jirtaa noqolkan warbixinta wax taabanaya ama ka hadlaya halka lacagahaasi ay mari doonaan mas'uuliyadda ciidamadaasi cidda qaadi doonta oo si saxan waxaasi ku bixin doona. En waxaan filayaa maxamed in markaad aad aragto in saxiixa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka in maaliyadda ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa in maxamed aadan fartaag oo markaas halkaas saxiix kula gaaray in lacagtani in hadii ay soo dhacdo sida ay dawladda Imaaraadka u balan qaaday hadayba bixiso in wixii ku soo dhici doonta waa wasaaradda maaliyadda iyadoo markaasina in xisaabta halkaas in laga la socon doono maxaa in ayadana iska bedeli doona hadiiba taageero xoogan la siiyo ciidamada Soomaaliyeed markii loo eego ku waamisan waxa filayaa maxamed in sidaan wada ognahay ciidamada Soomaaliya mushaaraadkooda in uma helaan si joogto ah in mar walba waxay la kulmaan in markaas bil ama laba bil ama saddex bilood ay noqoto mushaaraad la'aan ayagoo dhowr mar cabasho badan ka muujiyay hadii markaas dawladda Imaaraadka ay lacagta markaas sida ay sheegeen ba ay u bixiyaan meesha waxa ka bixi karta markaas in ciidamada ay maanta u taagan nabad dalka Soomaaliya in markaas ay waayaan mushaarkooda ma la isdhihi karaa daacado maadaama beesha caalamkuna taageero gooni ah ay siiyaan ciidamada Afrikaanka ee AMISOM haatanna waxa soo shaabixay
karto in dhinaca arabtana dardan xoogan ay u galaan inay taageeraan ciidamada Soomaaliyeed oo labada dhinacba tartan ay galaan intaasi runtii waxay u fiican tahay in dawladda Soomaaliya qaasatan ciidamada xoogga dalka in markaasi dawladda badan ay ku dagaalamaan mishaaraadkooda in runtii askariga in hadduusan mishaar haysanin in ma sugi kara in amniga in taasina waxay ku cadeynaysaa in askariga waa waxna qof family u leeyahay in dhibaato badan ayaa la soo gudboonaan kartaa hadii markaasi asagoo ku jiro in waajibaadkiisa uu ka fikiraayo maskax ahaan in mishaaraadkiisa in ma heli doontaa bishaan ama ma heli doontid taasi waxay keeni kartaa markaasi in ay ammaanka markaasi ay si fiican usugu waayaan ugu dambeyntii warbixintaada adigoo markaad akhrisay waa soo diyaarisay nuqulka ugu dambeeyay warbixintu miyay caddaynaysaa ififaalaha ay ka muujin karto iyo weliba waxa haddana ugu jira dowladda imaaraadka carabta inay taageertay ciidamada soomaaliya dowladda imaaraadka carabta danjiraha dowladda imaaraadka carabta soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in xiriirka u dhexeeya labada dal uu yahay mid aada u xoogan ayuu yiri sidaa darteedna ay go-aan sadeen inay dowladda ka caawinaan bixitaanka mushaaraadka ciidamada intaasina waxay ku cadeyn kartaa in macnaha in dowladda imaaraadka carabta ee mar walba la taagan tahay iyadoo dhanka kaleetana ay ugu deeqday maanta dooman ciidamada badda doomankaasoo runtii la filayay in markaasi amniga badda ay sugaan intaasina dhan kaleeta ayay ahayd deeq ay maanta soo gaarsiiyeen isla dowladda imaaraadka carabta marka waxaan dhihi karnaa dowladda imaaraadka mar walba waxay jeceshahay in soomaaliya ay isku taagto lagu heedo daawadayaashana waxaan jecelnaa bal inay markaan qadka telefoonada aan u furno si markaasi fikirkooda iyo orahdooda nagala qayb qaataan dacad sidoo kale warbixinta gacanteeda ku jirta ayaa tilmaamaysa amaba sheegaysa xisbiga kulmiya haatan talada haye somalilan ayaa munaasabad ballaaran waxay ku qabteen caasimada somalilan ee magaalada hargeysa waxaana isugu yimid qaar ka mid a golaha wasiirada xisbiga kulmiya xildhibaano iyo weliba qaar kaloo bulshada somalilan ee ku dhaqan magaalada hargeysa waxayna taageero kala duwan ay u muujiyeen saddexda musharax oo ku jiro maxamed biixi yuunisa wasiirka arrimaha dibadda somalilan xildhibaan maxamed nuur jikanda iyo weliba cabdicasiis maxamed samaale oo dhammaantood ba u taagan xilka musharaxnimo xisbiga kulmiye doorashada soo socota marka dadka kasoo qayb galan dhammaantood waxay taageero runtii ay u muujiyeen saddexdaasi musharax su-aasha taagan ayaa daacad taageero maxay ugu muujin waayeen madaxweynaha somalilan xilligu isku soo taagayay xilka madaxweynenimo ee doorashadii lasoo dhaafay marka dabcan dadkuna mararka qaarkood waxay su-aalaha maanta laisweydiinay dhinaca somalilan ahayd xisbiga kulmiye ma kala jabi doono laba dhinac muu noqon doonaa oo ma dhinaca siilaanya ayuu noqon doonaa mase dhinaca raggaan musharaxiinta waa su-aal in badan furan oo dadku dadweynayaashu ay nala wadaagi karaan waa tahay bal daawadaha ugu horeeya qadka ku jira halow waalaykum salaam waraxmatullah magacaagii halkaa naga soo waceyso iqra kusoo dhawow adigoo muqdisho naga soo wacay bal fikirkaaga hore ugal aada umahadcelinaya dowladda imaaraadka carabta horta marka hore barnaamijka royal citina umahadcelina waa garteen marka hore horta bliis dowladda soomaaliya aada horta umahadsanyihin laakiin ciidanka soomaaliya sida la rabay looma dhigi waayo mishaarka ma fahantay waa gartay maadaama ay imaaraadka ballanqaadeen haatan mis leedahay mishaarkooda way heli karaan bil walba taasina waxay markaasi noqon kartaa in ciidamada waajibaadkooda ee sida loogu talagalay u gutaan waa laga yaaba inay horta ugutaan laakiin hadii laga gelinaynin kasaas waa gartay iqra adoo muqdisho naga soo wacaaya aada baa umaadsan tahay waqtigaaga aan noo hortayna waan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijyadeena dambena waxaan jecelnaa inaad nagala qayb qaadato sida kale daawadayaal waxaan rabnaa markii barnaamijka uu socda daawadayaashana soo wacaaya bal inay nagala socdaan qadka telefoonka si markaasi maqalkeena uu ficnaada ay telefishinka ka fogaadaan waana mahadsantihiin daacad haddii aan usoo laabano qodobkani ku saabsan dhinaca somalilan maadaama qodobkan muqdisho ku saabsan an dhehe ciidamada taageerada dowladda imaaraadka ay u sameyso aanu soo dayn doono warbixinta inoo taala bal haddii aan faahfaahino dhinacani somalilan markaad eegto daacadow doorashada soo socoto ilaa haatan saddex musharax oo dhammaantoodba ka wada tirsan xisbiga kulmiye ayaa u taagan
marka ilaa haatan ma jirto cid ka madax banaan xisbiga kulmiye oo musharaxnimada xilka madaxweynenimo u taagan ilaa haatan isu soo taagta ma jiro marka la isdhihi karaan maxamed oo hadii aan ka dhaxgalo in maadaama saddexda musharaxba ay yihiin xisbiga kulmiye in loolan markaas waxa bilaabanayo SGG oo isla xisbiga kulmiye in runtii mid laga cabsi qabo in daacada waa mid ugu daran oo ah in xisbiga kulmiye dhexdiisaba in burbur ku yimaado maadaama madaxweynaha talada haya ay siinayo taageerada maanta ee umujiyeen dadka ay taageerada maanta ay umujinayaan musharaxiintani ay kala duwan tahay oo laba kala duwan oo laba afkaar kala duwan wata dadka meesha ka hadlay warbixinta waa soo deyn doonaa dhammaantood afkaara kala duwan ayay ka hadlayeen oo qaarkood xataa ka hadlaya dhibaatooyinkii xisbiga kulmiye ka dhex jiray iyo weliba muranki ka dhex jiray siyaasiyiinta xisbiga kulmiye ee loo baahan yahay in la xaliyo marka musharaxiintani taagan oo musharaxiinta ugu cadaad xilka musharaxnimo waana mid keeni doonta mid siyaasadeed iyo weliba mid burbur xisbiga kulmiye markii loo eego taageeradan ballaaran ee loo muujiyay bal waxaan jeclahay in daawada khadka inoogu jiro daawada magacaada waddankaadiga soo wacays maxamed cabdilaca waxaa naga soo wacaya UK gudaheeda London maxamed kusoo dhawaa barnaamijka waxaa rabay inaan iweydiiyo su-aal oo yaroo kooban imi horta soomaaliya waa horta meeg way burburtay oo guud ahaan dowlad ahaan iyo ciidamo ahaan way burburtay laakiin dowladda hadda jirto awood ma u yeelan weysa inay ciidamo oo ma ciidamada marka la fiiri ma badnaeen markaa aragta xeryaha ciidamaha ku jiro oo kale ummadda soomaaliyeed oo gudaha iyo dalka kuma ka maqan ma gudaha ku jiro lacag oo ka aruurisa dowladda may ku bixin weysa ciidamada ma dhinaca dhaqaale ahaan marka la fiiriyo waddanku naftiisa dhaqaale badanaa ka jiro marka maxaa jira canshuur ma aruuriso canshuurska waddan gudihii ka aruurisa may ciidamada siiso miyo maxamed adigu markii aada maqashay ciidamo soomaaliyeed ayaa lacag la siinayaa oo lagu qarash garaynayna awooddoodii cududoodii military iyo weliba magacii libaaxyada africa loogu yeeri jiray dib ay u soo laaban karto adigu taa miyaad aaminsantaha mise waxaad u malaysaa in lacagtaasi dad gacantooda gooniya ay ku dhici karto waxaa u malayaa niyo meesha musuq inay ka jirto oo wax daacad horta oo u daacad waddanka inuu jirin waa fahmi lahay weli qof daacada inuu weli usoo bixin oo mar kasta wax soo baxayo qof oo tuuga ama qof maxaa dhahe waddankii wada gadanayo marka nimo ummadda soomaaliya horta dhan meel kastaay ku sugan tahay way ku wareersan tahay mar kastana waxaa la dhahaa ciidana la dhisaa ciidana la dhisaa ciidan dhisan oo ummaddana soomaaliya gudaha iyo banaankan lacag ay bixiyaan marka waxaan fahmi lahaa nimo dhibaatada meesha ka jirta weli aniga su-aal badanaa isweydiiyaa dhibaatada xagee ka timid waata ugu dambeyntii marka maxamed adigu waxaad tahay shacabka soomaaliyeed ayaa ka mid tahay dareenku kolleytii si gaar ayuu kuu taabanayaa markii laga hadlay inay ciidamo siyaabo kala duwan ayay dadku u matalaan ee aaraahya ku dhigtooda ugu dhiibtaan adigu markaa arrintaasi aad u dhandulesho aad aragtay maxaad ku tilmaami lahayd mas-uuliyiinta qaldan ayaad ku tilmaami lahayd mase beesha caalamka waxaan dhihi lahaa mas-uuliyiinka qaldan hadday ciidamada ay la taashadaan awood dhinaca awood ma dadka ummadda soomaali usoo bandhigaana ka wadaa ay dhahaan waxaan u baahanaa caawis waxaan baa haysanaa dhibaatadaan haysato na caawiya oo dadkii ummadda gudihiisa ee dadkii gudaha ganacsiga hadda muqdisho ka furan oo kale waa badan yahay ganacsiyo badan dad badan uu ka furtaana jira lacaga laga aruurin karaa qofkii maanta laga aruuriyo $5 hadday ka aruuriso ummadda muqdisho degan dhan gobolada dabaskaraad muqdisho keliya $5 ka aruuriso waa ku filan tahay ciidamada waddan gudihiisa laakiin dibadahana lacaga laga diraa qof kasta oo soomaali ku nool gudihiisa wuxuu qaataa lacaga fara badan aa loo diraa waddankii waxaa qof kasta oo soomaali oo dibada soo jiraan ka wadaa wuxuu diraa $100 waata marka waxaan fahmi lahay lacagtaas oo waddanka aado dadka xakunto muqdisho keliya may lacag ka aruurin weysa oo ciidamada ku saacido aad iyo aad baad umaadsan tahay aad baad umaadsan tahay maxamed waa su-aal furan oo dadweynaha soomaaliyeedna laga yaabay inay isweydiinayaan waanu rajaynayna in madaxda soomaaliyeed ay ku daawanayaan jawaabteeduna ay ka bixin doonaan waa tahay aad baa umaadsan tahay daawadayaal waxaan jecelnahay bal muuqaalka inaad iisoo gudbino dowladda soomaaliya iyo dowladda imaaraadka carabta oo ku heshiis ku kala saxeydan ciidamada soomaaliya ee bixiyaan mushaaraadkooda taasina waxaan rabnaa inaad muuqaalkana la daawataan dib ayaan isugu soo laabanaynaa khadka telefoonada bal marka horena la daawada heshiiskan oo ay si wada jir ay u gaareen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya iyo isku taga imaaraadka carabta safaaradda ay ku leeyihiin
magaalada muqdisho ayaa waxa uu ku aadan yahay bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana la sheegay in heshiiskan wixii ka dambeeyay ciidamada xoogga dalka inay bil kasta mushaaraadkooda si joogto ah ay u heli doonaan abaandulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Maxamed Haaji ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidamada militariga Soomaaliya loo ballan qaado in mushaaraadkooda wixii ka dambeeyay ay heli doonaan si joogto ah safiirka isku tagay imaaraadka carabta oo fadhiyo dalka Soomaaliya Maxamed Al Usmaani ayaa waxa uu sheegay in dawladda imaaraadka ay go'aansatay in dawladda Soomaaliya ay ka caawiso dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta ay dawladda dhaqaale ahaan ay isku filnaanayso تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات المضمنة للمجال العسكري لدعم القوات المسلحة الصومالية ودولة الإمارات قد لا بد من دعم رواتب الجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس أركان ووزير الدفاع wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeto ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay si weyn u soo dhaweeyneyso bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagii ay hore ay u lahaayeen la siin doono maanta waa maalin aad iyo aad muhiim u ah waa maalin farxad ah sababtoo ah la socotaan in muddo waxa laga hadlayay in ciidamada mushaarkooda uu aada u soo daahay taasoo sababtay in maaragtay su-aalo badan la iska weydiiyo sidee looga baxadhifaani annaga muddo waxaan ka shaqaynaynay sidii aan xal uga heli lahayn mushaaraadka soo daahay ciidamada alxamdulilah waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda imaaraadka carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna hanweynahay in hadda iyo wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kale ee qalabka sida ayaa waxay yihiin kuwa aan si joogto ah aan u heli karin mushaaraadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin keen Cumar Makaran Royal TV Muqdisho waa tahay waxaan filayaa daawadayaal inaan ka bogateen muuqaalkii ahaa dawladda Imaaraadka iyo dawladda Soomaaliya oo heshiis ku kala saxiixday in ciidamada Soomaaliya mushaarkooda ay bixiyaan waa waddanka Imaaraadka Carabta bal hadii markaan aan u gudubno qadka telefoonada ee daawadaha qadka ku jira halo halo salaamu calaykum raxmatullaahi barakaatuh wa calaykum salaam raxmatullaah magacaaga halkaan naga soo wacaysa magacaaga Axmed Maxamed Dirshaal ayaa waxaan ka soo wacayaa Norway Axmed ku soo dhawow faalada Royal TV bal fikirkaaga hore u gal aad aad u mahadsantihiin bahda TV-ga fikirkayga ku saabsan waxa weeye way fiican tahay aad iyo aad baana farxad ay u tahay ciidamada in loo helo mushaar ay qaataan waxa waaye sidaa la socono waxa waaye aniguna aan si fican ula socdo waxa waaye horta marka hore yaa ciidana oo ciidan la yiraahdo because waxaan ognahay yacni waxa waaye qof walba oo meel jooga oo mas-uul ka ah dawladda Soomaaliyeed inuu qoro yacni intuu isleeyahay mushaar uu raadi marka wayna badan yihiin ciidamada Soomaaliya oo waxaad xataa jooga yacni yurubtan magaalada Norway aan deganahay waxaa ka mid ah dad warqada wata ciidan inay ka Soomaaliya inay ka mid yihiin weligoodna aan maalinna xaadirin Soomaaliya markaan tagayna waxaan arkay kuwa hoteelo waardiyeynaya dharkii militariga qabo ciidanka ka mid ah hoteelkiina lacag ka qaata xaggana ku qoran marka yaa ciidana oo mushaar la siiya sideena loo siinayaa macda
إن واقرتي أحمد مسلاذ هاي إن إن نن عيدنا ومركز هوتيل كشخة وعكو سبب كرا مشاركي مركز أوسن هيليكرين لكن هدي دولة الإمارات كهاتن أي بلن قاعدين مسلاذ هاي إن عيدنا ماذا مركز واجبات كذا يقولون دوران وفعلا العياد ياد بنا تاور جين لأن عيد ماذا يقطان وحي مشاعد كل كسب يين لكن مركو هرا وعا هبون هرت عيدا كمركي صورين لحبيه أو يا عيدنا نفك عيدا وحن نقول كرشفادي سقبسنا يو سو حادرية أو ما انت يعني الديارة لكن نين هوتيل كشقية أو ورديكا أما يعوي اسكا قرن أو ودن كلا يروب تشوغا أما دنكي نين عكلا كتشوغا لكن المشارك الرأسنا يينا كا عيدا لورن كرين waagartay ahmed aan wa maasantaa fikirkaaga waan kaaga maadcelinaynaa waqtigaaga iyo runtii aan barnaamijkan waxaan jecelanaa naga soo qayb qaadato aad baa maasantahay wa tahay daawada xiga ayaan ugu dibeynaa daawada magacaadi wadanka laga soo waceyso halo hadii aad maqasho neeyo abdullah haaji baa liiraa waxaan jiraa wadanka jirmal abdullah ugu dagal barnaamij halo barnaamijku gudaha gal abdullah waa ku dhawahay waan islaamiya asxaabta barnaamijka asinay soo islaamiya waa ku dhawahay walaal waa ku dhawahay raayigaada ayaan doonayaa waxaanu ka hadlayn inaad midii laba inooga taabato dacniyo horta waa micnaha waxaan ciidamada hadda lacagta loo qoro waa fiican tahay in ciidamada lacagta loo qoro laakiin siraaliga aan qabo lixiiska aniga kiiga ah markaan ka hadlo waxaan qabaa micnaha lacagta la siiyay ahay maalin kasta soomaaliya oo mar maraykan siiyay ahaa mar ingiriis siiyay ahaa mar carab siiyay ayso in micnaha af waxaanu xishoo ay meesha birikay ma hayso oo maalin kastaba nin noo talsho nooguna talsho wax dheef uu dadkiisa ka qaaday oo canshuurtiisi micnaha nin gayaankiisa micnaha canshuur laga soo qaaday an abdullahi markaad fiiriso taageero ciidan mid soo laalaabanaysa ma beesha caalamka sidaad ka dhawaajisaba dhowr hore way saxiixaan oo way u ballanqaadaan lacagahaasina waxaa lagu wadaa dowladda federaalka soomaaliya in gacantooda ay ku soo dhacdo meelay ku baxdaan la ogeyn shakhsiyaadka isticmaalaya aan la ogeyn marka soo laysma dhihi karo in musuq maasuq aan la ogeyn ayaa ka jira lacagta ciidanka siixay wuxuu lamid yahay ambuu jagoo haayo qolahaaya ninkii jidkii xiray micnaha blukeetiga dhigay waxaana dhigtay micnaha nima shisheeye oo dal islaamiyeed ku yimiday oo markaa dalkiisa tagto aada tilaab sharci darra aada ku qaadi karin inuu ta dalkaa yimaado kugu soo galo waxbaa ku siihaa kabacdina uu jididkaani masaakiinta maraysay kaa xirto dadkaasay lamid yihiin marka anigu umalaya maaha wax weyn ina meesha kasoo siyaalayaan oo radda wiilki kaloo cusub inuu ka dhal doono laakiinse waxaa ka fiicnaa wiilka soomaali oo lacagta ay siisay jaamacadda carabta ay nimankan ay siihayaan ay u qoreen asoo qaajoon inuu wadankiisa u dhigto oo micnaha wadankiisa iyo hooyadiisa walaalkiisa abtigiisa iyo abkoogiisa uu difaaco oo cadowga ka cisho intaa nin gayaankaa gacad istaagareed taasaa ka fiicnaada ninkaa cabdullahi aad baad umaadsantahay ra'yigaada xor ayaad u tahay dadweyneyaashayna daawanayaan ra'yigooda xor ayay u yihiin waana soo dhawaynaynaa en waata adba uma santahay en waxaan jeclahay daawada xiga ee qadka ku jira inaan u gudbo en halo en waxaan filayaa daawadahaasi inuu ka go'ay en qadka en hadii maxamed aan u soo laabano en qodobkeena ahaa en runtii en ciidamada mushaaraadka ay runtii bixiyeen bal daawadaha aan ku laabtay en halo haddii ay maqasho waxaan jeclaan lahayn in codkaada koraan noogu qaado n waa tahay n haddii aan ka gudubno n daawadahaasi n maxamed n wasiirka maaliyadda n dhankiisa wuu xusay maanta dhibaatooyinka wuxuu yihi dhaqaalaha ee dalka soo food saaray ay sabab u noqotay inay daahaan mushaaraadka ciidamada ayuu yihi taasoo aan loo aanaynayo ayuu yihi food n miisaaniyadda 2015 oo dib u dhac ugu yimid qaybtii ay ku bixin jireen deeq bixiyaasha caalamka in lacagahan inta badan caalamka ayaa bixin jiray n markay meel wax kaaga xiran tahayna way iska dhib badan tahay marka haddii dowladda in imaaraadka keliyeed ay qaada mas-uuliyadda n hal meel oo keliya wax laga sugo waxaan filayaa markaasi inay ka bixi doonto n isjiijiidka iyo mishaar la-aanta ciidamada n daacada markaad fiiriso arrinta labada dhinacba laga fiiriyo markay timaado mishaar la-aanta iyo mishaar bixintani waa laba su-aalood oo isgarab yaallo
oo runtiina khatarteeda leh in ciidamadu haatan mooga cidii lacagta soo mareyso kaliya waxa loo sheegay in shakhsi lacagta soo mareeyo laakiin ciidamada qaar ayaa ku andacoonaya lacagahaasi oo idin loogu tala galay beesha caalamka ay noogu tala galeen waxna soo gaaro oo aan aragno oo noogu la tayay ma jirto marka waxa la sidii kara arintan hadii ka dhawaajiso dawladda dan waa taa maxamed aan ku soo laabto bal daawadaha khadka ku jira in halo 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 salaam aleikum wa aleikum salaam wa rahmatullah magacaaga yalka naga soo wacaysa walaal waa sultan abdirahmaan adiga soo wacaysa nairobi en samsam ku soo dhawow faalada royal tv en bal fikirkaaga hore u galay qodobka jacaysha ha walaal waxaan kaga hadlayaa de faalada waxa aan dhageysanayay kulli ila maanta waan dhageysanayay maanta markay lahaayeen kan sheegay ciidan imaaraadka dowladda imaaraadka carabta oo ciidankeena qaranka mushaar u qoreysay naftigeeda waan daawanayay marka waan ka xumahay xalay barnaamij aad maxaan sheegay daadiinaysana anigaas wacan uga qayb gelin khadka tareefkayga markii dambeysay soo geli waayay laakiin caawa ayaa nasiib yeeshay marka waan ku faraxsanahay kulla dan unahay bulshada soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waanu soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay dowladda soomaaliyana dee waxaa la kiisa kalkaliya tu kala ku daree intaad maxaan sheegay siinafsaan mushahad kale ciidan kale iyo maxaan sheegay nin kale aan kuu naxariisanayno aan kula dub ahayn dee wiilkeeda soomaaliyeeda gurigiisa garanaya gurigiisa meesha maxaa sheegayay meesha gubanaysa meesha kala garanaya isaga ciidanka isaga lacagta siiya isagaa xaq u leh waxa weeye innaga ummadeena soomaaliyeedna innaga dawasiga wal inaga fiicanya innaga aana dad kale iyo dowlado kale baryin baynu innagu shacabkeenu kici karnaa ciidankeena wax siin karnaa ciidankeena kabi karnaa laakiin aad iyo aad bin hadeen bulshada soomaaliya aynu uga liidanaa inaynu dadkeena la in dowladeena la shaqeyno ama aan la shaqeyno ciidankeena ciidankeena mushaar fiican ma qaataan way baahiyeysan yihiin dadka way ka duleysan yihiin iyagoo ninkii maxaa sheegay askariga qaad iyo sigaar cunaya oo aan cunto kale cunayn cuntada askarteena waxa waa qaad iyo sigaar dowladda aad iyo aad waxaan ugula talin lahaa in askarta lala dadaalo in qaadka sigaarka laga jaro in nadaafadooda jirkooda la dhiso in caafimaadkooda la dhiso intaa waxaan sheegay in dalal kale u ciidankooda aynu u dabardhifaqayno ama aynu lacaga iyo qarash kale u dabarfitagayno aynu ciidankeena aynu ku bixino xoogeena maalkeena aynu ku bixino samsam aada baa u maadsan tahay runtii waanadaadii erayadaadii aad ka dhawaajisay mar walbana waxaan jecelnahay inaad nagala soo qayb gasho faalladeenna waana maadsan tahay adigoo naga soo wacay wadanka kenya aada baa u maadsan tahay daawadaha xiga magacaadi wadankaad iga soo wacays halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waalaykum salaam waraxma walaalo waxaan kasoo hadlayaa magaalada bristol waxaa la dhahaa xaliima yuusufa lay dhahaa walaalo aniga horta ayaan baraan u arkaa in yacni dad aan diinta aan wadaagna xagga markii la iska dhigo dad aan igu jinsi ahayn in ay waxaysiiyaan tan kale oo labaad anigu soomaaliya waan tagay airborka soomaaliya ciidamada joogaan soo arkay sida loo bahdilo ubanre isku bahdilaan baan soo arkay aad iyo aad baan uga caloolsimooday oo weliba la damcay xataa inta la idhaho al-shabaab ahtaa inta lagu targeeyo baan saboortiga xataa iga jeexjeexi tagay iyadoo nin askari ah uu nin ugandaysta garaacayo duruufaha ka jira oo ciidankayda ay ku nool yihiinna yacni waqtiyada qaarkood markaan meel mara emotion waxaan galaa kale wax annaga aan bixin karno adiga halkaa joogtid adugu baan dhiibi kartid oo wiilka kale ee kala soo horjeeda uwan baan dhiibi karo oo soomaali meel kasta ee joogta uwan baan keliya ee aan siina aan ku bixin karno oo shacabka xamar joogaaga intay canshuurta iska qaadan ciidankooda ay siin karaan waxaan u malaynayaa wax ajaanib laga baryaaho xalimo haddii aan kaa dhexgalaa adaa ku sitee madaxda soomaalidu mar walbaba waxay u sacab tumaan ay soo dhaweeyaan islamarkaana ay taageero siiyaanba cid walba oo ciidamada soomaaliyeed taageero siinaysa sababtu maxay tahay ugu dhiiran yihiin oo iyagu madaxda soomaaliyeed lacagaha iyo mushaaraadka ay helayaan ciidamada soomaaliyeed ugu taageeri laayihin waxa loogu taageeri laayahay meeshaan halo meeshaani waa colkudhac tuugana kuu ciidamisay colkudhac tuugana kuu ciidamisay aniga ninka idhaahaya baasaboorkaagaan jexjexaya al-shabaab baan kugu taarkaynaya magaalada laster layidhahdo ka tegay wiil soomaali oo askari ah baa waxaa laga tuulay are ilaahay ugaacsagoo darayska dowladda gashan mii fahamtay wil uu cunana uu waayey uusan haysan nin ugaandhaysta baryaya aniga ninka ugaandhayskaa markaan isku fakanayn anaa la yidhi al-shabaab baa lagaa dhigayaa ninkii soomaaliga ahaaba anigiiga soo jirtay nimanka dowladda un waa noocaas oo miiran shacabka soomaaliyeed ee maalinba carabu hadday naf iyo dhiig leedahay kuwa dulay jooga kuwa sacuudi carabiya jooga kuwa ku duruufaysanoon annaga soo aragno jid
وزارة الصحة في وحسين وحيد عربي شيك كذا بيني على جتينة ومالي مما هدي إيدا إنسا أن توبيون على انتقاضي إيدا ما أكان على كلمة أكان نيك الصومالي ها وانكوحي يا بيري magacaygu walaal waxa weeye Axmed aan jarmalka ka soo hadlayaa. Axmed jarmalka ku soo dhawo waxa ka mid ah daawadaasha faalada ku xiran bal ka waran maanta qodobada. Aha qodobkan aad baan xiisaynayaa waa professorkaygu hor u ahaa. Sax. Marka hadii ay Soomaalidu la yimaadaan wax cad oo xaqiiqo ah oo indhuhu arkayaan oo ciidan tiradiisa habeen walba la tirayo oo aqoonsi loo sameeyo adduunkoo dhan way caawinayaan carabta oo maaheen. waa gartay in axmed waxa loo baahay wax cadina la yimaadaan oo ciidamo rigliya oo tirakoob koogi la garanayo oo aqoonsi loo sameeyo in la helo iyo maamul sax ah maamulka lacagta oo wax dab la xisaabtamo leh waa gartay axmed maadaama askartii hore ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii askariga mushaarkiisa oo saxan uu helo bal ka waran qaabka shaqada uu qabanayo marka uu ka duwan tahay mushaarad la'aanta ay hayso horta mushaarad la'aan lafteeda way ku shaqayn karaan laakiin waxay u baahan tahay in moraalkooga la dhiso in la soomaaliyeeyo imiga soomaali maaha waa beelo waa jijaab bay noqdeen laakiin in la soomaaliyeeyo la wacyigeliyo la isku shaandeeyo oo inba laga keeno qayb laga keeno magaalo laga keeno la isku dardaro waa gartay in midaan ma qabtaa in dhammaan soomaaliya meel walba ay joogtaan in akoon ay u sameeyaan in markastaba ciidamasha wax laga sugi lahaa beelaha caalamka lacag taa waa qaba laakiin waa umalayn maayo wax saasa inay sameyn karas laakiin ciidan tira yar baa loo baahanya oo caafimaad qaba oo da-doodu soddon jir ugu weyn yahay oo tababar fiican la siiyo maanta madaafiic iyo dibaabadiyo diyaarada looma baahna waa gartay axmed taasi waxaan u malaynayaa in dad badan shaqalaan aad ku rideyso markaasi haddii la yiraahdo soddon wixii ka weyn laga dhaafo aada baa u mahadsan tahay axmed oo jarmalka naga soo wacay ayuu ahaa kaasi daawadaha xiga haddii aan u gudbo daacada maadaama daawadayaasha caawa aada noogu badiyin daawada magacaada waddankaad iga soo wacays umu yuusuf halkee caawa imaaraadka aad baan kuusoo dhaweynaya halkaan ka hadlaynayaad caawa inaga soo wacaysaa baraayigaada toos u gal walaal horta alxamdulilah calaa kulli xaal waxa lay cadowgayo haddaan ku jiro jeefaafa ha i gelin siiba siibay dhaantaa maalinba meel baa la taagan yahay soomaaliya waxay soo martay shilli rasaas lagu afuro maantana waxaynu taaganay shilli lagu la yidhaaha ciidankeenni baa la qaramaynaya waa alxamdu alshukr waa tahay uma yuusuf hadalladu way kala duwan yihiin ra'yiduna marwalba meel ayay taabanayaan ciidamo soomaaliyeed in la taageero maxal baa ku jira mase madaxda soomaaliyeed inay taageeraan halka halkaas ayuu ku jiraa iyo kala cadday horta waxa la yihiiniyo kuwa kugu jira maahay waa kuwa lagula garab taagan yahay madaxdeennu 100% way khaldan yihiin la-anna mushaharba way anugu ahaad fikriyan way ka soomi lahaayeen waxay siin lahaayeen ciidankooda difaacaya dadkooda maatidooda iyo caruurtooda halkaynu leenahay inuu noqonaynaa waa waddankeenu waa tahay waaaasayna taageereen ilaahay waxbaan idin siinaynaa waan idin ka bixinaynaa ciidanka taagweynaynaa waa fikrad fiican waa lasoo dhaweynaya waa tahay umu yuusuf maxaa sababay in xildhibaanku uu qaato $3,000 halka ninka ciidanka ee albaabka madaxtooyada taagan ilaanaya $100 u qaato waa waxa aan ka ooyo aniga aabahay waa askari aabahay 77 buu ku dhintay dhiilgeyii baa yaala ma arkin ninkaasi saddexda ku qaadanaya aruurtiisi iyo singalmaadarka yiri uk kanadi australia iyo maraykan ku nool ilaahay baan ka ashkatay midiwaji lilah waxaan leeyahay askartii hore wadanka u dhimatay u dhaawacantay ee yurub joogta inay ka kacaan fadhiga ciidamadeena in la dhiso dahabkaygaan u qaraashayna dhulkayaga cidnaanu ku kornay boqori caaradii baanu ku kornay gumaysi baanu ku kornay maayamshi ma rabno waxaan dambeyn lagu sii jiro waxaan rabnaa inaan dahabkayaga u xaraashno ciidamadayada caafimaadkooda dareyskooda nadaafadooda inanka yara ugandiska ninka ii jabiyey ee waddanka ii soo geliyey waa ninka al-shabaab gumaysanayso maayamshi madaxda soomaaliya shaqo kuma laha ninka wadka sheeganaya garkaiiday
ilaahay ka cabsan inin baa halka ay dhigay oo ugaandiiskay keenay kenyaatiga Itoobiyaanka aabaha Itoobiyaa buu u dhintay sababtiisa mana maqli karo mana dhegaysan karo. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Umar Yuusuf oo dalka Imaaraadka naga soo wacaysay. Maratiba shacabkay sidaas u hadlayaan talow madaxdii waa xaggee ismaxayna ku jawaabi doonaa. In Maxamed waa mahadsantahay in bal dhanka kale haddii aan u gudubno in shacabka reer Soomaaliland ayaa si weyn ugu dhagtaagaya in qodobad la filay in madaxweynaha Sinaay uu caabo jeediyo in jaaliid Soomaaliland ee magaalada London ee dalkan Ingiriiska, iyadoo maantana aan daawanaynay qodobadii aan musharaxiinta ay soo bandhigeen. Bal haddii aan khudbadii aan iraahday xafladdii iyo munaasabadii xisbiga kulmiye maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaanu daawadayaasha aadka u qiimaha badan ayaanu jecelnaa inay nala wadaagaan ee arkaan bal saddexda musharaxa xisbiga musharaxnimo u taagan taageerada loo muujiyey. munaasabadan qada sharafta oo ay miseer sare la isku soo dubariday hanaanka daricitaan isla markaana loogu talagalay in lagu muujiyo cududda taageero ee heystaan musharaxiinta kala Maxamed Biix Yunis, Cabdi Casiis Maxamed Somaale iyo Xiliban Maxamed Cabdi Nuur Kichande ayaa lagu qabtay hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadani xaadir ku ahaa inta badan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Silaayo, badiba xilibanada golaha wakiilada ugu jira xisbiga xaakimka kulmiye Salaadiin Uqaal Duqeyti wax garad iyo sidoo kale xubno matalay gudida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Ogoreen waxa goobtaasi ka hadlaysa markaana sharaxaad gaara ka bixiya ahmiyadda kulankani leeyahay. Xildhibaan Talyaan leh waa guddoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga xaakimka kulmiye. Ma jirto raggii meesha Allah fadhiyay ee la hadlay waxay u sheegeen madaxweyne ku xigeen adiga laftaadu maanta qadaad ka diyaariso casuutay kaahbaad ku leedahay beel baad u yeedhatay madaxweyne ku-xigeenkii dalkana waa tahay qabiil baad la shiraysaa annagu xisbi ahaan kaadir ahaan golodhexe ahaan annagoon beel ahayn ee kriimkii Soomaalilanda oo golaha wasiiradu kow ka yihiin oo wakiilada iyo buurjidu laba ka yihiin oo isib dhaqameedkii iyo salaadiintii Soomaalilanda ka mid yihiin ogolihii dhexeed majoritiisii halkan fadhiyaan maanta intaasoo qado oo toddoba ay ugu yartahay haddaanay kaba badnayn ayaa ka dhacay Hargeysa mid ku dhammaad joojin intaasoo qado oo mid waliba ay ku salaysnayd qabiil ama deegaan ama waxa xaqiiqda ka fog oo laga been sheegayo mid kuna maxkamaad qaban maanta kriimkii Soomaaliland madashay isugu imanayeen inaad u adeegsato adigoo maanta adiga laftaadu qada kale leh oo qada qabiil leh madaxweyne kaa yeedmi waxna maraysana ma aha caqli baa shaqeeya cudugi shaqaymayso araariyo kuwii lagu cabsiyo lahaa ma dhihin Soomaaliland baa meesha u dhan cadceedaana sacab la saari maayo. Sidoo kale waxay uguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaayo. Masuul iyo hotelka wax ku jira dadka caalamka u fara badan ee nagala shaqeeya waxaana aynu wadno ama ictiraafka baynu ka doonno maanta markay maqlaan xukuumaddii dalka u sarreysay iyo tarayaasha inta ka u sarreeyay baa waxay amniga hotelka ma qaadan karo waxa uu hadhay inay dareeraan oo dibadibajin iibaynu ka cararnaay iib iyo f iyo g ay tagto oo dabeedna muta meela ka dareerato waxaan anugu maqlaa maadaama aan golaha wakiilada nahay maadaama aan shacabka ka wakiilnahay maadaama aan xuquuqda wakiilaha masuul aan ka wakiilnahay maadaama xuquuqda hotelkan aan ka wakiilnahay in aanu arrinta aanan ka sheekin laakiinse aan u yeerno cidii ka mas-uulkahay arrintaas aan golaha wakiilnahay waxaan farayna aan jeclaanahay inaan arrimaha noocaasi qaran duuliska ee dalka baabiilay qof keliya oo go'aan si gaaray uu dalka oo dhan wax ku geli karo in aynu wax ka weydiino haddii guddoomiyaasha maanta halka fadhiya ay golaha sida dhaqsa u dhaqsaha badan isugu yeeli waayaan waxaan ballan ka qaadanaa sida xildhibaan halka fadhiya inaynu mawshidigi doonto cidda amarkaa bixisay oo ka soo horjeeda dastuurka oo ka soo horjeeda qaynuunka oo ka soo horjeeda dunaadnimada inaanu go'aan ka gaari doono oo xisbigu maadaama uu yahay xisbi xaakimkii inaynan imanin wax inaga duwayaa dariiqii cadaaladda ahaa ee lagu jirnay
sidaas darteed waxaan dhammaantay ku talinaynaa in la raaco Soomaaliya ay tahay muqaddas murashaxiintuna waxay u leeyihiin xaq inay tartamaan oo ay ku tartamaan golaha dhexe oo ay ku kala calaf qaadaan taasi waa mid iyaduna meesha taalla geeladu codkooda ku soo bandhigaan waxay u qabanayaan waxaan ku rajo weynahay saddexda musharax iyo musharaxay naga maqanan karaba inay iyaguna soo bandhigi doonaan waxay u qabanayaan si xubnaha golaha dhexe u doorto marka la helo saaxad loo siman yahay oo ku dhisan ama lagu dhisareeyey cadaalad iyo sinaan waxaan halkan maanta uga bogaadinayaa kale mar labaad oo farxad u ah kursaweynta halkan fadhideen ee ahgaysa lixdankii adeerkeeda laga toogtay hargeysa suuqa barta kiisa laga toogtay isagii antiisaaragoo jarranahaa adeerkeeda waa laga soo saaray markaa miyaa noqomayn hata waxaan abaadii ku celinaya dhexe waxa shirka guddoominaya guddoomiyaha xisbiga waa bis walaa qabanqaabo walaa kaaran walaa ergu walaa wax kale walaa wax kale bedel walaa sharci samayn wax allaale iyo wax kaluu ku leeyahay ma jirto qodobkaasoo qur-aanu dastuurkii xisbiga uga hela baadayo gunaanadkina waxaa goobtaasi ka hadlay musharaxiinta galaa maxamed biix yuunis oo ah wasiirka arrimaha dibadda somalilan cabdicasiis maxamed somaale iyo sidoo kale xildhibaan maxamed cabdi kijaandhe iyaguna yidhi saatan waxaan rumaysnahay ninka maanta musharaxee ka soo baxaa kulmiye inuu u dhowya boqolkiiba sagaashan miyaa dhahaa inuu noqdo madaxweynihii brito mayno meel maanta lagala jirimo hoos haraam bay kabtay waxaanu doonaynaa oodaradnaa odanugu khaasatan rabaa maxamed ahaan inaan dalkan ku hogaamiyo oo nabatuuritiga haddii la isiyo ku hogaamiyo ummad midaysan meel ka soo wada jeeda cadaalad ku dhaqan loo siman yahay dhaqaaleheeda xoolaheeda oo ay gaada xoolaha iyad iyo dhaqaalaha waddanku darfas oo reer soomaalilanda oo qof kasta oo muwaatini oo reer soomaalilanda iska dhex arko annagu waxaa nahay murashixiintii u taagnay jegada madaxweynaha xisbiga kulmiya doorashaduna inta halkan fadhiday iyo inta kale ka maqan bay ku xidhan tahay ciddaad idinku u doorataan ayuunbaana noqon doontaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga kulmiya waxaanu diyaar u nahay anigu shakhsiyan cabdicasiis ahaan waxaan diyaar u ahay golaha dhexe ee ka dhex tartamayo go-aanka ka soo baxa marka si cadaalada loogu tartamo diyaar baanu ahay inaan noqdo munaasibadan qada sharafta ee ay ku soo bandhigeen musharaxiintani cududooda taageero ee ku leeyihin golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa noqonaysa kulankii ugu horreeyay noociisa ee baaxaddan leh ee xisbiga kulmiye musharaxiinta u loolamaya ay ku soo bandhigaan gudaha hargeysa waa tahay waxaan filayaa daawad yaal inaad ka wada bogateen muuqaalkii ahaa xisbiga kulmiye musharaxiintii u loolamayay bal markaan waxaan u gudbin doonaa qadka telefoonada halo halo asalaamu calaykum wacalaykum salaam waraxmatullah magacaagii halkaa naga soo wacaysa walaal waxa weyaan cabdiqani maxamed ilmiya ustrid ka soocaya waan islaamaya marka kowaad cabdiqani waan kaa gudoonay waxaa taha daawadayaasha faallada ku xiran bal kusoo dhawo maanta maanta waan ku dhawaaya walaal waxaan isleeyahay bal qodobkaa xisbigaa kulmiyaad ka yaray dhibatay waa gartay bal fikirkaaga maadaama musharaxiinta ay bateen horta musharaxiintu way bateen dee waana xisbi dimuqraadiya markasta inay waa la baahaya musharaxiinta ada golaha dhexda mudu lagu soo doorto waa gartay laakiin waxaynu ogeyn inuu madaxweyne siinaan yidhi teeramkaygii labaad oo sharciga u dhigaayo inaan isu taaganahay sana meelu ku tanaasulay ma hayno waa gartay haddana way muuqataa inuu odaygu tanaasulayo waa deesay raggu u yaacayaan dad ka garanaysaa iyo dad dawladdi ay u kala tartayba waa gartay weli waxaa la filayaa caawa inuu khudbeyn doono jaaliyadda soomaaliyeed u k somaliland marka inuu wax ka dhihi doono ayaa laga yaabaa hadaladiisa haddii aanu madaxweynuhu kasoo gaarin oo mustaqbadu noqono ama aanu mid dabarka taaban ama aanu isagu qabanqaabada iyo cid gaara aanu magacaabin oo awoodda siiyo sida imanka dee guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi oo isaguna ah musharax dee waxaa noqonaysaa meesha meel cadaalad ka jirno midido awooddii dee gaar u qaato dee musharaxiintii kale golay dhexe wixii waa qabanqaabadii dee isku dubarito ninkeliya
وأكرتي ما دام حسبنا إن كلمية إن سدح مش راح يسوي تاجين ما إسلاذ هاي إن ما دحتني ماذا إن مركز لو حكوك ولا سندون حسبنا كلمية هرت والله إن سدح مش راح ما هاي كذبين وأكرتي كل فكرة شنب وأنا نوعي سدح ما تعرف كسي مصدي يني اللي هذا حسن عوالة عينان أيا أنت سنة نوعي هو الشنب كذي وأكرتي احتمالته تاجين waxaa kala jira inaan marnaba ku guuleysan horta xilka mar labaad waayo wada kaano ka waa markaas fadhil badan u baahanyay xisbiga kala ka caadsi oo dan iyo kale waayo nafta kala kala ka muuqata in kala jawayn aan baan laga gaarin oo xisbigaas uu si tii u dub maraayo dan iyo kale inuu burburaa ay ku dhaw yahayba hadii aan laga gaarin islaa ku socdo waa gartay ugu dambeyn Cabdiqani maadaama gabagabo ay faaladeena tahay bal maxaad ku soo gabagabeenaysa waxa ku soo gabagabeen lahaa xisbiga waa in dan guddi qaban qaabo oo dhaxa loo magacaabay xisbiga shaweeniisa 12 November dhacay ay u qabtaan oo ay inta la ka dood la doonay oo nin kasto oo sharaxa walaal gudoomiye walaal kuwa kale walaal wasiiro ay halka ka fadhiyaan madaxweynaha oo soo dhex galay si xisbiga loo badbaadiyo haddii kala dawo xisbiga qaranka Soomaaliya ka barbaray waa gartay Cabdiqani oo Istiriye aad baa u maasantahay waan kaaga macallinayna following-keena dabana waxaan jecelnahay inaad nagala soo qayb gasho aad baa u maasantahay daawadaha xiga daawada magacaada iyo wadanka joogto Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaadi wadanka joogtaad igoo ii dejinaya time kan ka faa'iideysanaya. Waxaan joogaa Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Magacaadani? Maxamed Qadar weey Muqdisho joogo qaasatan degmada Hodan. In Maxamed Qadar degmada Hodan in barnaamijka faalada warka kulayti in mudala in codkaadu igu cusba oo waa ka qayb qaadataa ku soo dhawaa barnaamijka ugu dagan. horta xaqiiqdii barnaamijkan aad aad diisan adigii walaalka qaaliga barnaamij wanaagsan weeyd horta arinta walaalaheena Soomaaliland ka taagan maaragtay isku loo oolaynaya ninkii ka noqon lahaa masharaxa xisbiga kulmiye waa arin aad u cakiran oo aad moodo in maaragtay mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga kulmiye ay ku tartamayaan sida mid mid kala booska ugu reexi lahaay taasina waxay muujinaysaa maaragtay dimuqraadiyadda iyo maaragtay wana demarka siyaasadda loo bislaabay arin maaragtay keenay karto ma aha xubaan iyo maaragtay wax la mid ah waa arin maaragtay xagga dimuqraadiyadda wadanka hormar oo kale xataa waa dareemi kartay xisbiga maaragtay wadanka Mareykanka oo kale oo maaragtay jamhuuriga iyo maaragtay xisbiga kale maanka iyo maaragtay lelemeyo kale xisbiga Obama markuu soo baxay oo kale oo Clinton xaaskiisa waa dareemi kartay qaabka isku xaafada isku marmarinayaan oo kale iyo tartanka adag ee ka dhaxeeyay markii dambe Obama oo soo baxay iyo xisbiga uu soo baxay qaabkii yani loo taageeray oo halkaas aad u guuleystay booshna waa dareemi kartay marka ma daray aniga ma aaminsan inay tahay arrin yani dib u keeni karta xisbiga kulmiye inay tahay ilaa arrin kor u qaadi karto waa xisbiga kaliya aan aaminsanahay in Soomaaliland oo maaragtay wax badan uu qabtay haatan oo wadanka iyo digniski iyo maaragtay maxamed qadar markii ugu soo noqotay magaalada Hargeysa waata maxamed qadar arintaada sidaan ka dareemayo waxa aad aaminsan tahay xisbiga kulmiye taageerada ay waliba awooddi cududdu u lahaa in wali uu lahaan karo laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in xisbiga uu sii kala jabayo madaxdiisu ay sii kala jabayaan musharaxiintu ay sii badanayaan shacabkuna aysan taageersanayn oo xisbiyada kale ay u bateen taa markaa adiga kuma muuqatamayaan ani taas macnaha meesha aan ka fiirinayo waxay tahay horta wuxuu waa siyaasad siyaasadda laba qof oo shalay isma jira iyo kala diisa mid aan xisbiga hadda siyaasadda waxay ka dhigtaa in xisbiga dhexdiisa banaanka maaha xisbiga dhexdiisa marka qof kiisoo bixi lahay ayaa nin walba nin kale muusad bii hadda uu qorba inuu maaragtay noqdo madaxweynaha ninka u sharaxan ninkan kale maaragtay wasiirka arrimaha dibadda uu qorba inuu maaragtay noqdo marka waxaad moodaa in isfidiid siyaasadeed meesha oo ka dhaxay xisbiga dhexdiisa waxayna ku dhamaanay arrintaas xisbiga dhexdiisa kulanka yelan doonaan maaragtay ninkii noqon lahay markii cadaato kadibna waxay noqon doonaan kuwa istaageero maaragtay xisbiga tartan adag ayaa sugaya xisbiga wadani oo kale xisbi yacni soo koraya waayo maaragtay ninkii ciidan la yahay hoggaamiyo laakiin waxaan aaminsanahay xisbiga kulmiye inuu yahay xisbiga Maxamed Qadar Maxamed Qadar degmada Hodan ee gobolka Banaadir caasimadda Soomaaliya Muqdisho aad baad u mahadsantahay in waa gartay bal anagoo runtii gabagaba aan si mareyna waxaan jeclaa daawadaha xiga ee qadka ku jira in halo halo in haddii aan maqasho magacaaga iyo waxaan jeclaan lahayn halka aad joogto Awal Cabdi Xasan Faarax Shagax la leeyahay waxaan joogaa London in ku soo dhawo faalada in Royal in bal fikirkaagana hore u gudub Assalaamu alaykum wa salaam ya walaalayaal wa alaykum salaam waa Royal TV halkeen waxaan ku bilaabayaa ahya wadani
أحيا ودري بأكو بلابيا واقرت أنا وحانا هاي مواد صومالية وإلى 78 يقول بكم الله حتى يشعروا الكيجة قدو الدلولي حتى مي بأيهو تبايسي مقدشو يو قروه يهرقيسة واقرت مركة لسبربر بيقو مقدشو يهرقيسة وحالي هرقيسي حال قادو وحال حالكو قادو نيسان نبضبط سميسان لبدا هذا نما دحمري هرقيسة صح اسكد قول ايو من ديسة تكما عن العرب واقرت وحانا وي نبضي سوغان امني قودي بينا قنعيا واقرت بل ننكم شاراتك اذا ماذا بالكورا مقدش ومركة نون نقضو ولا ليالا وحويا ولا ليالا وحويا وقول صورا واقرت اذا وقتك نويل على نايل خطو او احبار لباك الصوماليات هوستيس المركز اكتب بلسو باركي لورنشري وحا كنون الى اي افر كن او بركة عيالة قابد الصوماليات هلتا كومشا ومفرع او دمتا واقرتي اسكريك هورتاك لبارلمانك الى الليا والله العديم مركز فيريس سروال كي تركي سيبا اسكو دقي مشاعر مكادا الى اي لحد الوطو قبطيو واقرتي خلاها قبطي و يعني الى بقول تكيلا حصول ميان ووحي قدعتين بلا صومالي عسكرت هبو بوضي ووحي انقاذا ضدك شعب بقعة يعني يبتلدك بين شحال جلك مركا وحان لي احيا ودني احيا ودني ان واقرت وحان وقرت فكر كذا واتسود وين ساعة دولد اماراتك مشارات كيسين سعيدة مضى انا مركا يبتو ayay waan walaal ayay waan walaal ay waxaan ku leenahay axya wadani in waqtiga aan ugu yar awgeed aan ku sii wada karin aad baa u maasantahay waxaan daa aad baa maasantahay daawadaha xiga ee qadka inoo jira daawada magacaadi wadankaadiga soo waceys halo wadii aad maqashada daawada waxaan filayaa maxamed ee daawada si waan ka gudbeynaa maadaama uu shaqaysanayo daawadaash waxaan ku codsanaynaa in waqtigu oo gabaabsi naga marayo ay ka fogaadaan aalada alaabey naga daawadaan maadaama ay inagu adagtahay inaan isma qalno codkaadana dib u noogu soo laabanayaan daawadaha xiga qadka ugu jira daawada magacaadi wadankaaga iga soo waceys halo wadii aad maqasho daawada halo aadi aad baan ku maqlaa magacaadi wadankaaga joogto برما أوضل أدبان كوسو دوين يا مقعادة أحمد خير الحمد لله أحمد برامش كتوسو قدق الإين سو كوبرا إيقاد أدو مات سلما داما وقتكو قباب سينغا مريب رأيي حويان دي أسس بيان كلمية وطاني وحيلا مغتاوي وخلقي أدوكي ملك في الله مكان وانقرتي إن أليقو كرأي أهانت هذا إن حسبي كلمية مياد وقتبه عن طولة هاي لما أعرف لا أعرف فكورة ذلكي هيسره مصيريه مدحوليه دمامه فكوليه إيكا صورة نشوح لصلان مركا يا دي سلا هذا حق ويقول هذا هاي حلكة مشرح نما إني سومال لا نقبط مركا لا قرأي بحزبي ككل مين ماكو حماري waataay maxamed waxaan filayaa daawadahaas inuu ahaa daawadihii aan ugu dambeeyay ee qadka telefoonka ee nasiibku yeeshay anagoo jecelan in daawadayaal badan ay barnaamijka naga qayb qaataan in waxaan soo gaarnay daawadayaal sida caadada ahayd waqtigan oo kale taan ka bixi jirnay barnaamijkeena faalada warka in ugu horeyn waxaan aadkan halkan ugu mahadcelinaynaa waa maqaayada safari restaurant oo fududaysay barnaamijkan sida quruxda leh aad u daawanayseen sidoo kale barnaamijka waxaa isku soo dabarida anigoo cabdiraxmaan yuusuf daacad iyo saaxiibkay maxamed ismaan bidaar iyo sidoo kale dhanka farsamada faisal shariif oo inoo fadhiyo anagoo isku wada duuban dhammaan bahda royal TV no waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabad kaliyo
فاهم بعين الله لو وضع شبابي ويدلهان لقى المضي عالم كويت وجوه جاك سفاري ريستورن سفاري ريستورن وحقود ديار الشغلاء الله عربي أورالي جنين دونا سفاري ريستورن وحقو هيسا أنت ما أول باه كم تهاي وحافك خلاص لقينا بافر أما أنت دون تأم أو قيمة قانا وح أنت كودر إن الله بهاي كل أدوين الله وين الله قط على جله هدية دون إنسان سمي سفان بحياة بالليدا ودين سيرماني أما بحفلة هاروسكا أما بلا شوي إنك سيدا باتري باتيز يشرك خاصك وحاي كتال بغل صدنية شان إلا بغل صدنية تضبع هاليس دين هاي ستريت NW10 4UTR وحفا فاهمك الحرير نبرد كقران شاشدها